وحيدين لي هاي مامو دور ولاد هاي دور كده على السيو يا فر لقي جلين يا ور لقي جلين حلو إمامه ده مامو ده نك محل ده نبت كل جذا وحي كل هذا هاي عنو بجمان تيدا هدي إلى در دارن تان حريص تستو أو حريص هو ينمو وحلو بريك ما لهم حلقة يا مامو إنك كلا يودت كلا إنه محل ده هاي نحريص سنكره نحريص هو وكهلي أوين كسيس بحب السياسة بقولين هذا يره هذا معناه وحب متخانة ريركي يو معناها يو قويسكي عيالكي با يا ضيع مايو هويد ووعي جليها بالشدة وحكي صوب بالله ذا بيسك جوري جك صوب بالله ذا اللاقي وحكي أنت إيشي كوبين تيجي اللاقي وحد كور أنت إن كالمتا أم الدور كهويد الصوماليات أي كل هذا هاي نبضة هرمك بالشدة يصدر كله إن كقريب قال كاري ما السياسة ده بسم الله مجيء وحسن محمد آدم إن أدي هذا ما صنته هاي تمان بهذا محل ده شبه التي في فأنا لكن كسلام يا سلام كبعدي een su'aasha la weydiyay hadii aan isku dayo een wixii aan ku sabti aan ka aaminsanahay een hooyada Soomaaliyeed waa hal abuurka waa aasaaska nolosha hooyada si aadan u fiirino waa aasaaska nolosha hooyada waxay ka soo bilaabataa hooyo waxaynu ku dhamaataa waa hooyo waa maxal dhahay xeerka barbaarinta dhalmada kadib maamada markay dhasho caruurteeda maamada wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed waxay ku maamahan wiilkaaga hal mar waxii la kugu leeyahay halkaas mar waa inaad hooyo fiican aad u doorto hooyada fiican oo wanaagsan caruurteedu waxay ku barbaarisaa oo maxaa la dhahay oo hooyada Soomaaliyeed doorkeeda ay ku leedahay inay hab dhaqanka canuga mustaqbalkiisa iyo wax walba noloshiisa ka mid ah inay markii hore ay soo ku soo maxaa la dhahay barbaariso afka aan hadda ku hadlayno afka aan hadda aan ku hadlayo waa hooyo afkii hooyo waa maxaa la dhahay ayada soo barbaarisay hadaan ayada ka maqli lahayn oo ka dhageysan lahayn hooyo marka hadalku ugu horeeyay sanuga uu hadlo waa hooyo marka la eego dhinaca nabadgelyada hooyada doon lacag kulaada si fiican taasoo kale waa si hadaan ka hadlay oo kale for example maamada dhanka maxal dhay nabadgelyada waxay ku leedahay canug gamaanteedan hadii ay la dardaaranto naxariis ay tusto oo naxariis hooyanimo uu helo marka maalin wax laga yaabaa maamooyinka kale iyo dadka kale inuu maxal dhahay u naxariisan karo naxariistii hooyo uu ka helay maanta hooyadii sadex xanuunsan tahay ilaan xal dhayna xariis uu ka soo bilaabata guriga maamada haday dhibantahay maanta canugan ay dibkii badanaa ay u sheegayso canuga haddii dhacdooyin haddii kor dhacay uga sheekeynaysa qof haddii kor cilada ka dhaceen dhibaatooyinkiisi yani waxyaabaas ay ku soo barbaarinaysa ay sheegaysa kadib canugaas waxa laga yaabaa bari ka maalin inay maskaxdiisu ku kabacdo dhibaatada inay leedahay bari ka maalin cuqubo xun cuqubahaas yani inuusan ka dhaxlin noloshiisi boqolkii boqol waxay isku daydaa inay improvement noloshiisa ay ku sameyso waa dur mu kulaa ka qayb galka siyaasadda in iyada laftigeeda matalaad ay yeelato wax bedesho si fiican boqolkii boqol way ku yeelan kartaa maadaama maxaal dhahay bulshada hadba si ay u dhahaan oo diiniyan mar qaar ay dhahaan maamada waxaa loogu talagalay guriga sometimesna haddii waxaa jira maamooyinka qaar oo maxaal dhahay markay xilal aan dhihi karno laakiin aad aad waaweyn aan dhihi karin laakiin xilal oo macquula oo ayaga suitable ka oo maxaal dhananka maamooyinka ay qaban karaan oo maxaal dhahay lobbingkooda ay gelin karaan laakiin ani ahaan shakhsi ahaanteyda aan ma dhihi karo yacni maamada boqolkiiba boqol waa xeerarka ugu sarreysa way gaari kartaa maxaa yeelay diinteena umaysan aqbalin inay noqoto maanteedan madax inay noqoto maxaal dhahay ikhtilaadka iyo ragga ay ku dhex jirto laakiin maamadan ka maqan caruurteeda maanta waxay og yihiin haba yaraatee yacni isma dhahayso maanteedan caruurtii maxaa ku dhacay xaaladooda noloshooda kama waraayso maanta caruurtii banaanka hadday aadaan ama xumaan ay ku hadlayaan ama isafligaadaynayaan caruur kale ay soo dhibaataynayaan xitaa balwad ay baranayaan kama warqabi karto iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda horta aad ma u dhowahay magacii waxa la yidhahdaa Awees Abubakar Warsame Xaaji oo ku magacaabay Afrika maasha allah waa su'aal wacan alxamdulilah haddii aan fikirkayga ka dhibto kaalinta ay ku leedahay bulshada macnaha hooyada horta runtii macnaha wax la soo koobi kara maahan oo macnaha maasha allah tabaaraka allah hooyo ayaa wax barbaariso xagga reerka ama xagga qoyska oo ninka macnaha ama odayga guriga siisa macnaha absan buu ka yahay uu iska maqan yahay hadday macnaha tahay kontrool ay tahay ama xagga dugsiyada ama barbaarinta ama xagga nadaafadda maasha allah tabaaraka allah hooyada ayaa taas aanaan dhihi kara ayaa macnaha taas ayaa kaalinta kuwada ee ka qaadatay waa gartay marka la eego dhinaca nabadgelyada haweenka door lacag ku leeyihiin horta maasha allah tabaraka allah horta macnaha alxamdulilah horta nabadgelyo axad walba bini aadan asay dan uu tahay sanku neeflo dhan bay dan uu tahay macnaha markaan soo koobo nabadgelyada macnaha waxa weeyaan sideeda macnaha naas la nuuga ayay leedahay naas la jaqa ay leedahay
ان معناها دي نبت جلس يشرين معناها وحا ايمانيا ان دسترويد بان عبر بان عيا هلنت ايكو يلن كران ما شاء الله تبارك وكالو بين فكان في عن واي لانه بن ادم ك يعني لا بيريد مر كان سو كوبو يعني اذا معناها نبت جلس شعلين تو مجرتب بس ما شاء الله تبارك الله وحويين احد في هذا الشيء بجعل دريمي يعني معنى نبت جليدا ان معنى كان وين اي ليداي نولشي سونيس daraqaq oo soconay business oo soconay hadii nabad gelis jirin destroyed ba dhacay brubru ba dhacay kaltigis ba dhacay waqtay aan doorka haweenka xirdalka siyaasadda ka waran siyaasadda oh sorry aad ma waxa ma siyaasadda macnaha anaga macnaha siyaasadda markii la doho haweenka otor runaanti nin walaalka igu horeeyna way jirtay aan macnaha xogaa eradiis aan igaysinay anoo kaas macnaha si tixraacayo siyaasadda xaqiiqdi aniga haweenka lama fiicna mar run ahaanti diinta aan macnaha ma dhigeyso sababtoo ah waxa weyn ragga iyo dumarka raga ayaa lagu talagalay siyaasadda deetahay siyaasadana weyn ku qabnaata haweenka siisaba waxa siyaasadda waa gelin hadii yiraahdaan macnaha waxa ma taqaan reerki iyo macnaha iyo qoyski iyo ciyaalkii ba ayaa dayacmaayo laakiin anaga Soomaali hadana siyaasadda qof walba iska galaya ragii ba galaya dumarkii ba galaya meeshan waxa raran nidaam bal raba waxa raba kala dambeyn bal raba dad dumarka day waxa ma taqaan gurigooda in lagu ogaado ma sha Allah gurigooda bay ka yihiin madaxweyne ay ka yihiin ba ayaga macnaha rajalka markuu guriga maqan yahay ama abi guriga maqan yahay waxa loo baahan yahay ciyaalkii in macnaha ma sha Allah ay sabar bariyaan oo macnaha ma sha Allah control aan xaqna nadaafada deetahay adiga xaq iskuulka deetahay xaq macnaha diinta ay tahay baa loo baahan yahay sababtoo ah agoon anaga Soomaalidaana waxaan u qaan in abiis dhintay nin abiis dhintay baa agoon u qaanaan ma ahan agoon abiis dhinta agoon u qaanaan laakiin ninka hadduu ayadan haday guriga ay ka maqan tahay subaxdii ee jarmadeysa ay soo feeso cunigaas aan waxaan dhihlaa agoon waaya sababtoo ah hooyada guriga maqan abiin oo ka maqan yahay cunigaas agoon waa soo dhawow aad yaadan ku soo dhaweynaya idaacadda Shabeel Soomaa ma sha Allah magacaygu waa Ayub Nur oo ku madacneer Ayub Rasta markii maamulka laga hadlo durmi kale yihiin oo siyaasadda ha durmi kale yihiin waxay ugu leeyihiin maamo waaye waxay jeceshahay dalka iyo dadka iyo diintaba intood inaa daafac inaa daafacdo waa faanta amleena marka maamada door weeleedahay Said wiil oo boos weyn ay kaleedahay door waxaan ugu leedahay maamada aniga weyn u dhashay dhibeen ugu soo korisay rafaada ugu soo korisay wax walba inuu soo sameeyay dhibeen soo martay iyadoo dhib ku soo martay waxay si jeceshahay hadana in aniga si xurrimo ah u noolaano iyada taasna ugu gaaminayso maamada marka barnaamijka la wasiirada laga hadlayo doorka dhinaca nabadgelyada haweenka ku leeyahay wallahi taasi markii si loo fiiriyo siyaasadda Soomaa wareegto waa siyaasadana wareegto idoo tahayna hadeeb ee jecleysatay inay siyaasad ku biirto taas cid kale karta ma laha way gali kartaa way u banaan tahay sidee uga qayb qaadan kartaa nabadgelyada marka nabadgelyadu waxay ugu macnaa waxay u qaadi kartaa waxyaal badan u qaadi kartaa waxa kamid ah amniga waxa kamid ah wacyigelinta kamid ah waxa kamid ah istaalooyinka maamulka leh waa ogtaa MCA-da maamulka leh Soomaa marka doorka maamud way ka leedahay siyaasad way ku biiri kartaa arimaha bulshada labadaba waxa way isku wadi kartaa xataa waa faantay awleena wax kul istaagay ma lahan waxa idin leeyahay maamud door way leedahay doorkeed hal siyo yaa far laga gelin yaa warwar laga gelin halo imaamado aad ka warantaa doorka haweenka ama hooyada Soomaaliyeed ay ku leedahay arimaha bulshada nabadgelyada iyo arimaha siyaasadda wallahi waa dhawahay Shabeel TV waa mahadsantihiin hooyada doorka ay ku leedahay nabadgelyada iyo arimaha bulshada wax la koobi karo ma ahan oo waa quraankeena dhowr mar ku soo celceliyay hooyada waa isha koowaad ee bulshada waana arinta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad ayay kasoo geli kartaa ayaan is leeyahay doorka bulshada ay ku leedahay nabadda iyo horumarka dalka waa gartay sidee hooyada uga qayb qaadan kartaa horumarka bulshada hooyadu waa wacyigeliyaha bulshada waxay kasoo bilaawdaa beeska guriga kasoo bilaawdaa ilaa iyo waxay keentaa ishe community-ga ilaa iyo bulshada ay dhex keentaa hooyada doorkeeda door meel ku kooban maba noqon karo waa tartay tan hooyada Soomaaliya door ku yeelan kartaa arimaha siyaasadda wadanka masiirka wadanka siyaasad dalka haa meel badan ay kasoo gali kartaa xagga wacyigelinta meelaha si kasoo gali kartaa isla inta badan waxaa dhacda in dumarka lagu jujubo xilalka ay raadinayaan arintaasi ka waran wallahi xilalka ay raadinayaan inta ka ahayn kan madaxweyne inta kale laguma jujubi karo waa qaban kartaa hooyada aad iyo aad
أمنية سياسة هاي هذا واحد كبدلي كرتا بلشده مركز توه لو ده هاي رجل سياسة أقوى بدلي كرتا وحياة بدن وح رجل وصل جار كرنا أما إذا أقان كرنا إذا جار كرتا أي أقان كرتا